بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا ونحسن داود يا الملك استوى شوكتان هل كان تي في كسر دوادا برامج كنا فلان قنت حقت عالمك واللحدة بشة فبرايو سنة كلا بكون سد حلبة داود دا البرامج كنا قابتن قضاء بدا اينو أيق دون نوح كم ذا محل جاف فلان كرا روش ك سنة كيس كلا بعد دجال كي دونا كدوان سنة كي هدا إن صار دافي روش ك وكده دجال لما يعيد يوكرين waxaan idin helnaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arinta kusaabsan sidoo kale banaamijka waaanidinkugusoo gudbin doonaa kadib markiiuu marykanka xayray dhaqaalaha ruushka waamaxay jawaabta culus ee laga filan karo ruushka iyo mustaqbalka dagaalka ukrein markalesoo dhawaada dl adaadnagu cusubtaay nagusoo brjlsbrbns rgaa noqoto dug horemahadsanid barnaamijka aynu gudagalanaa qoraaga thomas friedman ayaa sheegay in sanadka labaad ee dagaalka ukrein iyo ruushka oo bilaabmi doona dhawaan bishan uu noqon doono mid cabsi lex oo marka la eego diyaargarowga baaxadda le ee ruushka wado iyo sida weyn ee reer galbeedka ugu adkeysanayaan in ay taageeraan yukrein thomas ayaa maqaal uu ku qoray wargeyskate new york times waxa uu ku sheegay in hadda ay cadahay in madaxweynaha ruushka faladimir putin uu go'aansaday inuu laba jibaaro tirada ciidamada isagoo bilihii lasoo dhaafay abaabulay ilaa iyo shan boqoloo kun oo askari oo cusub si ay u bilaabaan oolole cusub oo ku aadan sanadguurada koowaad ee dagaalka waxauu intaasi ku daray in sanadkii ugu horeeya ee dagaalkaasi uu ahaa mid u sahlan maraykanka iyo xulafadiisa maadaama ay ku koobneed soo diridda hub gargaar iyo sirdoon marka laga soo tago cunaqabateen lagu soo rago moscow halka reer ukrein ay sameeyeen intii kale oo ay burburiyeen ciidankii putin laakiin butin sida uu sheegay thomas friedman waxa uu u socdaa sidii uu si buuxda ciidan uga dhigi lahaa bulshada ruushka sidii uu sameeyey hogaamiyahii soofyetka ee geeriyooda joseph stalin dagaalkii labaad ee adduunka waxaa kale oo uu diyaar u yahay dagaal dheer qoraaga waxaa kale uu aaminsan yahay in putin uu ku sharatamayo in maraykanka iyo reer galbeedka ay ka daali doonaan suurtagalnimada in colaada ay sii dheeraato si kastaba ha ahaatee thomas ayaa sheegay in reer galbeedka aysan ka laaban doonin taageerada yukrein qiimo kasta sababta oo ah waxay ogyihiin in wadaxaajood kasta oo ay kaga baxayaan ciidamada ruushka ee ku sugan dhulka yukrein ay noqon doonto xabad joojin kumeelgaara ka hor iskudayga xiga ee butin dagaalka yukrein waa dagaal ku saabsan nidaamka adduunka qoraaga waxaa u iftiimiyey in dagaalka yukrein uu ugu dambeyn yahay dagaal ay reer galbeedka ku doonayaan inay ku ilaashadaan nidaamka xorta ah ee adduunka iyo in nidaamka laga ilaaliyo weerarka ruushka ee doonaya in uu xididada u siibo thomas friedman waxa uu inta badan maqaalkiisan xoogga ku saaray inuu ammaano oo uu difaaco nidaamka xorta ah ee dunida ka jira isagoo ku sifeeyay nidaam u adeegaya danaha reer galbeedka iyo inta badan dadka adduunka waxa uu tilmaamay in u hogaansanaanta nidaamkan xorta ah ay tahay caqliga asaasiga ah ee ku kalifaya maraykanka iyo xulafadiisa nato inay ka caawiyaan kiifka hortagga duulaanka putin kaasoo loo arko inuu yahay weerarkii ugu horeeyay ee dal ku yaala yurub uu ku qaado wadan kale oo jaar ah tan iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka kaasoo nuxur ahaan lagu tiriyo mid lidig ku ah nidaamka xorta ah sidaasi darteed freedman waxa uu aaminsan yahay in dagaalka ukrein uu sii xoogaysan doono sanadkii labaad sababta oo ah butin oo dhinaca iyo dalalka reer galbeedka ee yukrein oo dhinac kale ah diyaar uma ahan inay sameeyaan tanaasul oo labaduba waxay ku dhegan yihiin mowqifkooda taasoo horseedi doonta cabsi laga qabo in dagaalka uu sii qarxo waa sida uu hadalka udhigay dhinaca kalena haddii aynu eegno daawadayaal wasaarada arimaha dibadda ee maraykanka ayaa dhawaan waxa ay sheegtay in lacagaha ruushku ee la xiiray ay u qoondeyn doonto taageerada dadka yukrain iyo dibuudiska yukrein balse su-aala deg deg a ayaa ka dalanaya jawaabta ruushka iyo kalsoonida bangiyada reer galbeedka ee wadamada adduunka iyo sidoo kale koorsada dagaalka ukrein cilmi baaraha arrimaha dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah laguna magacaabo stanislaf metrojovic ayaa waraysi uu siiyey barnaamijka pan te news ee aljaziira ku sheegay in tallaabadan lagula wareegayo lacagaha ruushku ay ka dhigan tahay waddo cusub oo dagaal ah iyo sidoo kale isbeddel ku yimid xeerarka ciyaarta maadaama ay khatar ku tahay dalal kale oo laga yaabo inay iyaguna dhibanayaal u noqdaan cadaadiska dhaqaale ee reer galbeedka hase yeeshee wuxuu carabka ku adkeeyey in dariiqa milatari ee dagaalka yukrein uu kusii jiri doono taageerada ruushka cilmi baaraha ruushka u dhashay ayaa sheegay in go-aanka maraykanka uu ku tuurayo lacagta ruushka uu saameyn weyn ku yaelan doono caalamka maraykanka iyo yurub ayaana dusha saaran doona mas-uuliyaddaasi dhanka mowqifka military ee ukrein wax uu carabka ku adkeeyey in dagaalka dhulka u hilin doono ruushka maadaama tallaabooyinka ka hortagga ruushku ay yihiin kuwo wax ku-ool ah sida uu sheegay yukreinna aysan haysan taageero bini-aadanimo sida ruushka oo kale taas oo ku qasbi doonto kiif inay soo fadhiisato miiska wada hadalka marka la eego cawaaqibka ka dhalan kara go-aankii maraykanka ee ahaa in lacagta ruushka uu u xaglinayo ukrein cilmi baarahan meesha kama aanu saarin in hantida shiinaha carabta iyo afrikaanka ee reer galbeedka loo rogi karo kaarka cadaadiska lagana qaado oo loo isticmaalo si loo gaaro danaha maraykanka sidaas daraaddeedna dalalka hantidaasi leh ayaa laga yaabaa inay u soo wareejiyaan meel ka baxsan maraykanka iyo yurub sida uu filayo inkastoo cadaadiska reer galbeedka iyo cunuqabateynta dhaqaale ee joogtada ah ee reer galbeedka ay kusoo rogeen moscow waxa uu muujiyay sida ay ugu qanacsan yihiin in wadamada reer galbeedka ay kusoo rogeen tallaabooyin dhaqaale oo adag ruushka iyo sidoo kale in aysan hadda haisan fursad kale oo ay ku burburiyaan dhaqaalaha ruushka marxalad go-aan qaadasho ah dhanka kale diblomaasigii hore ee maraykanka ee moscow donald chenson waxa uu arkaa in dagaalka ukrein uu ku wajahan yahay xal labada bilood ee soo socotana ay go-aan ka gaari doonaan dagaalkan qarxay sanad ka hor iyadoo la tix gelinayo in cadaadiska maalideed ee ruushka uu ka turjumayo habka guud ee dagaalka sababta oo ah reer galbeedka waxay hab gaara uga jawaabayaan hanjabaadaha ruushka iyo sidoo kale gardarada ka -gar dhanka ah ukrein donald jenson ayaa intaasi ku daray in labada dhinac aysan geli karin ee dagaal istraatiiji ah oo ka badan inta ay ku jiraan iyadoo la texgelinayo in ciidamada ruushku ay sameeyeen waxqabad liita oo ay hadda bartilmaameedsanayaan dadka rayidka ah ee ukrein halka kiev ay helayaan hub badan oo ay kaga hortegayaan horsocodka ruushka waa sidoo hadalka u dhigaya haddaba sidee ayuu ruushka uga jawaabayaa moscow ayaan wax badan sugeyn inay ku dhawaaqdo jawaabta ay ka bixin doonto go-aankii midooga yurub ee ahaa inay cunuqabateyn cusub kusoo rogi doonaan moscow oo ay u isticmaasho hantidaasi si ay u caawiso kife moscow ayaa iyana ku dhawaaqday inay qaramaysa shan boqol oo hanti ma guurta ah iyo hanti gaar loo leeyahay waxaana maamulka ruushku ay sheegeen in qayb ka mid a lacagta laga helo hantidaasi loo isticmaali doono in lagu maalgeliyo faragelinta militari ee ukrain midrojovig ayaa meesha ka saarin in moscow ay ku dhawaaqi doonto in ay xayirto hantida shirkadaha reer galbeedka ee ruushka taas oo dhan ilaa saddex boqol bilyan oo dollar isla markaana ku dhow qiimaha hantida ruushka ee la xiyiray waxaa xusid mudan in xogayaha cadaalada maraykanka garland uu ku dhawaaqay iyadoo la raaciyo awoodda cusub ee koongareska uu siiyey wasaaradda cadaalada in lagu wareejiyo qaar ka mid ah hantida ruushka ee lala wareegay loona isticmaalo faaiidada dibuuhiska dalka ukrein taasoo ka dhigaysa moscow inay bixiso magdhow burburkii ay ka geysatay wadanka ukrein waa sidau hadaladhigay marka la eego xogta faahfaasan ee la xiriirta hantida ruushka ee la xayiray waxaa xusid mudan in qeybta shaqada ee xulafada reer galbeedka ee u xil saaran dabagalka hantida ay leeyihiin madaxda ruushku ay xaqiijiyeen in xulafada reer galbeedku xayreen hantidhan sodon bilyan oo dolar oo ay leeyihiin maalqabenada ama madaxda sare hddaba daawada maxay kula taa agtida adaf hadlan qaybta hoose commitiga inogura maadsanad barnaamijka falanqeynta xogta caalamkooad ka daawaneyseen markhaatiy t v qeybta honag intaas qaybta xigta barnaamijka intaynu ku kulmayn no nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu